dhaqdhaqaaq ciidan ayay ciidamada milatariga soomaaliya ka wadaa magaalooyinka ceeldheer masagawaa iyo degmada galacad ee gobolka galgaduud waxaana ay doonayaan in maalmaha soo aadan dulaan meedeysan ay ku qaadaan degmada ceel buur ee gobolka galgaduud halkaasoo fariisimo ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab saraakiil mareykan ah oo doonaya inay qaybeen ay ku sameeyaan qaabka ay isga kaashan karaan howlgalkan ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada ceeldheer ee gobolka galgaduud waxayna halkaasi kulamo kula qaateen saraakiil ka mid a ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ay ku sugan degmada ceeldeer ee gobolka galgaduud waxaa sidoo kale saraakiisha mareykanka ay booqosho ay ku tageen fariisimaha ciidamada milatariga soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmada ceeldeer ee gobolka galgaduud waxaana saraakiisha ay la kulmeen ay la wadaageen in ay doonayaan in ay ku garabsiiyaan qabashada degmada ceelbuur iyo goobaha kale wali fariisinka ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan maleeshyada al-shabaab daqdhaqaaqa ciidan ee ka socda gobolka ayaa lagu doonayaa in lagu qabto degmada ceel buur iyo goobaha kale ee weli fariisinka ay kuleeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ee ka tirsan gobolka galgaduud saraakiil ciidamada milatariga soomaaliya ka mid a waxay idaacadda kulmay u sheegeen in hadda uu jira diyaargarow xoogan oo ku aadan qaabkii dullaanmadaysar loo qaadi lahaa islamarkaasna la doonayo in maalmahaa soo aadan dullaankaasi lagu qaado fariisimaha dagaalamayaasha al-shabaab ee degmada ceelbuur iyo goobaha kale ee weli gobolkaga sugun yihiin waxay sheegeen in duulaankan uu yahay mid aada culus ayna iska kaashan doonaan diyaaradaha mareykanka ee garabka siiya ciidamada kala duwan milatariga soomaaliya iyo dadka deegaanka lana doonaya in lasoo afjaro maalmaha soo aadan bilaabista wiji labaad ee howlgala ka dhanka dagaalamayaasha al-shabaab ayaa la filayay inuu bilowdo maalmaha soo aadan waxaana la doonayaa in lagu qabto weli fadhisimaha al-shabaab ay ku leeyihiin ee ka tirsan gobolka galgaduud xasan axmed maxamed redi kulmiy cadaad isbitaalka takhasusigae ahe somaali suudanes sida uu hore ugu guulaystay saddexda sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada soomaaliyeed waxay heleen baaris khallin daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen